ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. സലാമു അലൈക്കും വറഹ്മത്തുള്ളാഹി തആല വബറകാതുഹു. വമർലവാദി സൈദ് മിമരി ഇശ്റഹതാ ക മദദ ഫിസിക്സ് ക ഫസൽ ക ഫോം 2 എ മൻഹജ് ക ഉസബ് വഹന കു ഗുദ ജിന്നൈ ജബ്തർ ക കുവാദ് അനോ കസോ ഖാദനൈ ആശിർ കി സി കുവാദ് മാന്തന വഹന ഫറഖൈൻ ദോനാ ആശിർ കേനി ലബാദ് എ മദദ ഫിസിക്സ് ക ഫസൽ ക ഫോം 2 halkaad kala socotaan waa mimir qan channel ardayga iyo waliba dadka ku xiran channelka. Waxaanu ka codsanaynaa inay subscribe ino saaraan mahadsan idin. Aan sii guda galno casharkeenii maanta, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa measuring instrument ee aan hore uga soo hadalnay, taa oo aan kusoo falanqeynay in dhirirku oo lagu cabiri karo qalabyo fara badan ay ka mid yihiin qalabyadaasi. Instrumentyada aan soo tirina waxaa ka mid ahaa vernier caliper, meter roll, iyo weliba gauge screw. Aan ku hormarna marka meter roll, maadaama kasoo hadalnay vernier caliper. Vernier caliberku muxuu yahay, sideese loo isticmaalaa, qaabkee loo akhriyaa, waa yahay intaa ayaan rabnaa inaan falanqeyno biidni illaahi albaari. Aan ku hormarna marka vernier caliberku is more accurate compared to the meter roll. Markii meter roll iyo vernier caliberka laysaba bardhigo, waxaa yacni saxnaanteedu aadka u badan tahay vernier caliber. So vernier caliberka is more accurate, waxay ka saxnaan badan tahay compared markii lala bardhigo to a meter roll. Meter roll markii lala bardhigo, yacni marka labadooda cabiraad la dhaho oo accurate la sameeyo, waxaa saxnaan badnaa vernier caliber. Waxaana lasoo bandhigay 1631 ayaa lasoo bandhigay, soona bandhigay ninka loo yaqaano Pierre Vernier of France ayaa soo bandhigay ninka ah. So vernier caliberka waxaan dhahnay is more accurate, wuxuu ka saxnaan badan yahay compared marka lala bandhigo to a meter roll. Meter roll marka lala bandhigo, so okay, vernier caliberka qaabkan ayuu u yaalaa, inkastoo ay jiraan qaabab kala duwan oo asiga isla asiga ah, laakiin automatically ah oo hadda soo baxeena jiraan dhawaanahan. So markeena midkan ay tahayna akhrina oo yacni lagu sameeyo qaab loo akhriya jirto, kuwa hadda automatical ka soo baxeena wax akhrin uma baahnaba, keliya waxa waa iyagaaba qaab yacni automatically kuu soo saaraya. So waan sii gudgalaynaa vernier caliberka, weli ku jirnaa. Wuxuu leeyahay marka it has two scale, uu leeyahay laba cabir, uu leeyahay cabir loo yaqaano main scale iyo cabir loo yaqaano vernier scale. So markii aan ka soo hadlayna meter roll-ka, waxaa jiray accuracy oo lagu cabiro oo ah 0.1 cm ahaa. Midkan wuxuu leeyahay marka idaas accuracy uu leeyahay saxnaan oo ah 0.01 cm una dhigmata 1 mm. Compared markii lala barbardhigo to that a meter roll, meter roll-ka kaasoo ahaa 0.1 cm. Meter roll markii lala barbardhigo asiga hadda waxa uu yahay waa 0.01 cm. Okay, aan kala sheegna marka waxyaabahan iyo waxyaabaha loo isticmaalo vernier caliber. Vernier scale waxaa loo yaqaanaa number scan meeshaas ka taxan, ama scale-kaas meeshaas ku taxan. Main scale-kana waxaa loo yaqaan waaka numbers-kaasi ama main-ka scale-ka ah, oo hore waxaan usoo sheegnay two scale. Waxaan akhrinayna marka waxay yihiin marka waa main scale iyo vernier scale. Kadib markaan akhrino, isku geyntooda ayaa ah akhrintii markaas aan cabiraynay. Wuxuu leeyahay jaawiskaas oo kuwa slide ah iyo kuwa fixed ah. Kuwa yacni fixed ah waana dhaqaaqin, iyo kuwa slide inoo dhaqaaqayaan oo shay markuu meesha oo lagu xiraba dhaqaaqayaan. Sidoo kale waxaa jirta kale scrow mid ah oo bool la xiraya jirto, inkastoo hadda midkan uu lahayn mid scrow ah aa jiro. So jaawiskan labadan jaawo waxay leeyihiin measuring inner dimension, dimensionka innerka ee gudaha ayaa cabraan. Jaawiska kuwaana waa outer dimension ee cabraan. So meesha waxaa jira steamkan macnaha waxaa lagu cabiraa from dipsy, waxyaabaha qotada dheer leh. Markii qotada dheer lehna waa sidatan waa ujeedaan, waa ka hoolka oo kale ama god oo kale ama caag oo kale. Markii qota dipsiga aad samaynaysid waa ku cabiraysaa asigana, sidoo kale iskagama yaala meesha asigana, yacni hool ayuu u taagan yahay. Okay, hore waxaan usoo sheegnay in vernier scale-ka uu jiraan automatical, hadda midkan oo kale fiiri waa automatically kuna shaqeeya battery iyo wixii lamid ah. Kii hore markii aan fiirino waa yacni mid oo lasoo saarayo adigaa ka shaqeynaysa, laakiin midkan markaa cabirayso waxay kaaga baahan tahay oo keliya in yacni sida wanaagsan oo hanaanku fiican ah aa u sameyso, aa u xirto meesha laga rabana aa gaarsiiso, kadibna scrowgaas aa xirto, kadibna asigaa kuu soo saaraya kuna cabira millimeter ama inchiga.
And so steam ka sahara sama lama ka commissioning for deep sea. Van der Kliber ka maka bart ski sule. Van der Kliber ka consist of two parts sule. Main part and sub part. Main part ga wuxuu ka kooban yahay main scale of fixed jaws iku hadan ka soo leeni sliding jaws. So main scale ka waa kan main scale ka waka for which is graduated in centimeter but also has millimeter. Yani waxa ku cabranta centimeter inkastoo ay jiraan qaar millimeter iyo ku cabran ay jiraan fixed jaws waka fixed jaws. So sliding jaws kan waa kuwa yani sliding sameys baa ma hor aaday ama gadaal soo aaday si lamida sub parts ka waxa kaliye marka screw ba waa bolt li xiraayo inta ku yaalay screw clamp iyo steam for measuring deep sea steam for measuring deep sea loo yaqaan inta soo leeyahay marka labada nooc oo leeyahay ama laba qaybo waa main part iyo sub part. Main part iyo waxa kamid ah main scale fixed jaws sliding jaws sub part iyo waxa kamid ah ama screw clamp steam for measuring deep sea way hay aan hadda maxaan ugu gudbeynaa marka waxaan ugu gudbeynaa technical in radium vernier caliper qaabka loo akhriyo technical in ka loo isticmaalo akhrinta vernier caliper way kala duwan yihiin vernier caliper ku qaar yani waxa ku cabri yihiin centimeter qaar waxa ku cabri yihiin millimeter marka hadba waxa waaye adiga ina u fiiriso waxa ku cabri intahay hada midka ama loo fiiraa hada waxa ku cabri yihiin millimeter waa 0.1 ah so okay hadda waxaan la marka markay raadin marka hore find the last value of the main scale before the zero line on the final scale marka hore main scale waa inaan raadinaa main scale waa soo ogaanay meesha uu ku yaal halka final scale noo ognahay main scale ka markay raadinayno waxaan u fiirinaynaa zero ga final scale ka before yaani leftigiisa leenka xiga main scale ku aadan hadda maxalan kan oo kale leftigiisa waa kana and marka kan 0 yahay 1 2 3 ku aadan yahay main scale ka akhriinta main scale waa ka waa heena yani waxaan dhahnay before 0 of vernier scale ka video line of vernier scale line 0 ga vernier scale ka inta aan la gaarin leftiga yani lefti marka loo fiyaan before marka loo fiyaan waa mid ah so 1 2 3 hadda heesana main scale ka akhriintiisa marka xiga next find the first line of the vernier scale to the line perfectly with the line on the main scale wa marka xiga vernier scale ka marna aqrin waxa raadinayna midka ugu horeeya ee leemaha ugu horeeya ee vernier scale iyo main scale ku vernier scale iyo main scale ka leenka ugu horeeya ee si saxda ah isugu aadan perfectly oo isugu aadan ama isugu beegan ama aligned ama consigned the lines isugu aadan hadda masalan fiiri hadda labadan oo kale isku ma aadana kan iyo kan isku ma aadana kan iyo kan sidoo kale kan iyo kan sidoo kale hadda wax isku dhow kan iyo kan si fiican isku guma dhow laakiin midkan isku aadan leenkan labadan isku beegan yaana waay tadawo waay so so tadawo maadaama tahay waxaan qaysama ka 0.7 millimeter main scale key aan soo aqrinay oo ah 0 1 2 3 aso akhrinay halka en vernier scale ku aan ku raadinay labada leen ee ugu horeysa vernier scale iyo main scale ka oo si sax ah isugu beegma waana kan so say wait marka 0.7 maxaa ugu dambeeyay marka then combine two readings vernier scale ki iyo main scale ki aan soo aqana mid waliba aan isku dareyna kadib waxaan ahayna main scale ki ama en reading of vernier caliber ka so 3 millimeter of main scale oo lagu daray 0.7 of vernier scale mugan isku darno waxa soo baxay 3.7 millimeter okay example kan sii gudub galna example 1 waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno nooca marka hore waxaan dhahnay we will find it the reading of the following vernier caliber inaan akhriinaa rabnaa and waxaan soo sheegnay marka hore main scale ina raadinno akhriina main scale ka qaabka ku akhriinaan dhaane waxaan ana vernier scale ka 0 ga leftigiisa ma before hada 0 ga leftigiisa leen ku xariirsan waa 0 so main scale kin waxaan akhriina marka waka 0 waa leenka sida awood waa 0.0 cm marka xigta oo akhriinno vernier caliber ab vernier scale ka marka akhriina asin maxaan ahay leenka ama labada leen ee ugu horeeyda vernier scale iyo main scale sida saxda isku beegma ama aligned ku noqda
hadii aligned isku ah hada fiir midna kala wada isku maadan labadan sidoo kale isku maadan laakiin midkana waxa isku ah aligned so en hada marka midkaas marka ina fiirna arna oo maadaama aligned isku naqdeen oo isku beegmeen okay hada inta mar marka waa 0.01, 0.02, 0.03 centimeter. Mar baad diyaan helna main scale ki akhrintiisa. Final scale ki akhrintiisa. Maha ino diba marka the sum of vernier main scale reading and vernier scale reading. Labado da sum kod, ama isku dar kod. Main scale ki ana helna 0.0 centimeter. Oo lagu daray final scale-ka aan helnay 0.03 cm. Marka aan isku darno durbadii waxaan helnaynaa 0.03 cm. Okay? Example-ka labaad and we will find a sense of calculation waxaan raadinaa qaabkan u yaala. So final scale-ka marka sidaan u yaalo marka hore waxaan raadinaa horta reading of main scale. Hadda main scale-ki maxaan dhahnay haddu xasuusnaado leftiga 0 leftigeeda line oo kaga aadan main scale-ka ayaa ah reading of main scale ya kaga aadan hadda 10 kaga aadan so muxuu noqonaa marka main scale reading muxuu noqonaa 10 cm 10.0 cm vernier scale-ka arnaayna aqna vernier scale-ka waxaan nahay line ugu horeeya ee isku beegma ama labada line oo main scale-ki iyo vernier scale-ki isku beegma aya ino hadda fiir labada isku beegna laakiin midku isku beegan waa midka midkan hadda waa fast line waya maana hadda ku kala isku sii beegma kara waa la heli kara so marka firstiga ah midkan rabnaa inaan aqrino hadii uu ku taagan marka waa 0.01 0.02 0.02 ayuu ku adeeyaa oo centimeter kadib maxaa sameynaynaa isku dar isku darka maxaa aqrinta aan sameynay iyo aqrintaan aan isku dareynaa combine aan ku sameynaynaa kadib waxaan soo baxay marka waa 10.02 cm waa 10.02 cm main scale ka akhri vernier scale ka akhri isku dar kaliya waayahay example ka kale ee xiga ee saddexaad asigana sida tan ugu qoran yahay main scale ki waana qaana halkana vernier scale keen waa marka hor maxaa aqrinaynaa dhaanay waa main scale ka aqrinaynaa main scale ka reading ka away sidoo kale aqrinaynaa marka vernier scale ka 0 is before length is yaa way waka wan joogna before length so muxuu noqonaa marka 1.1 cm and reading ama the vernier scale reading asin muxuu noqonaa marka maadaama 1.1 cm aan noqday main scale kin vernier scale kin muxuu fast line oo main scale iyo vernier scale ka alignment ama isku beegma hada kuwan wax isku beegan ma leh kana isku wura ma isku beegna kana sidoo kale kana fast ya and madama fast uu yahay asiga isku beegan asigaan ka raadina muxuu noqonaa marka main scale kana vernier scale kana muxuu noqonaa marka 0.06 cm ayuu noqonaa centimeter ku cabireyna hadda waxyaabaha hadda isticmaalayna qow waxa jiraan lagu cabiraa millimeter markiina fahmi karto isku daa insha Allah main scale ka iyo vernier scale markii isku darana waa main scale ki oo wadana 1.1 vernier scale ki oo wadana 0.06 cm isku darkooda waxa noqona marka 1.16 cm xafilayaa ina fahanteen adoo ma sentin daawashidina wacan وأستاذ ميم رائد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فالله أدياكم وعصبت أجناك سبسكرايب سارة أدياكم وعصب بين إنو شير جري كومنتي قالوا وإنو مهم لايك إنو سارة وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته